wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliya ayaa soo gabagabeysay kulan uu socday waaxyaha dakhliga xisaabiyasha gobolada iyo madaxda kala duwan ee wasaaraddaasi. Kulankan ayaa ahaa mid dib loogu eegayay waxqabadkii sanadkii 2022 iyo qorshaha sanadan 2023. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Soomaaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliland maxamed cabdi gurxan. doona haddii alla yidhaahdo xafiis kastaa maanta wuxuu haystaa qorshihii uu isagu soo diyaarsaday ee waaxdiisu la soo eegtay ee uu soo bandhigay kitaabkiisaasuu la noqonayaa kaasuu insha allah isaga iyo shaqaalaha howlwadeennada kala duwan ee la shaqeeya iyo ciidankii ilaalada cashuuraha iyo laamaha dowladda ee gobollada iyo degmooyinka jooga qorshahaas ayay dib uga wada fadhiisan doonaan oo ay jejebin doonaan, qaybin doonaan, shaqaalaha ku tababari doonaan. Qof kasta oo shaqaalo oo gobolka aynu ku noqonaa insha allah uu yaqiinsan doonaa qorshaha xafiiskooda guud laga doonayo iyo qorshaha gaarkiisa looga doonayo. Dhankeedana halkaasi waxaa ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Roode Jaamac Cilmi, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Cabdi Cali Xayid, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland. Inaynu qancino marka ugu horeysa cashuur bixiyaha inuu waji wanaagsan kula dhaqano, hadduu xataa u aragtid inaad war saxa siisay uu isagii kacsan yahay, waa muhiim inaad adigu habdhaqankaaga uu wanaagsanaado, aada si wanaagsan ula dhaqantid, aanad isku dayd inaad qancisid. Waxyaalaha muhiimka ah een arki kara halkan xitaa ayay haddana waxay ku guuleysteen alxamdulilahi rabbi caalamiin inay gaaraan yoolkii iyo taargetkii ee wasaaradda lahayd, 300% ay ka sara mareen. Waxaan bal yar runtii waxay badbaadiyeen qarankii dhammaa, inay miisaaniyaddii ku talagalkii miisaaniyadda inay gaarsiiyaan sidii qarashka loogu talagalay inay u baxo soo saaray dakhli kutalagalkiisu inuu soo ahaa hoos buu u dhacay mise kor buu u kacay, intaas ma warbixinteeda ku ekaan doontaa. Laakiin idinka ayaa faahfaahintii iyo meelihii gowladu ay kastamadu ay kalahayeen si faahfaahsan horey uga hadlay. Ammaanada maanta aynu hayno haddii aynu meel xun marino, maalinta qiyaama wuxuu ilaahay ku tuuraya naartay jahanabo, ilaahay wuxuu odhanaya qofka halka ammaanadii aad hadlaysatay markaad dunida joogta kala soo baxa waa meeshii jahanabada ugu hooseysay lagu leeyay ku dhac oo ka soo baxa ammaanadii aad nabadgelin weyday intaad dunida joogtay. Dee markaa inaynu risaalad dhiibno, aynu shaqadii ka ruqsaysanno, iyo inaynu kaalintii nebi maxamed xafiiska u joogno, maxay idinla tahay? Nebi maxamed uu ku daydaa ilaahay laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun xasana, ammaano siduu nebi maxamed ku ahaaba ay ilaahay inooga doonayaa. Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Victor Saad Cali Shire. Waxaan rajaynayaa in kulankeena dambe uu noqdo runtii mid sida kan maantao kale ah, aynu guul mataqaanaa xog iska siino oo ku guuleysano qorshaha maanta inoo yaalla. Waanan ku kalsoonahay haddii laynaga helo saddexdii shay aan markii hore aan sheegayay ahaa, inaynu maxaa yidhahdaa kalsooni ku qabno inaynu yoolkeena gaari karo, amba rabitaanka iyo tacabka amba dadaalka amba juhdiga iyo hogaamintiinu aada iyo aada bay muhiim u tahay. Waxaan doonayaa halkan iyada laftigeeda runtii inaan uga mahad celiyo inta idinla shaqaysa ee guusha inoo suurtagelisay ee halkan maantaan inala fadhiin. Iyadoo gabagabadii kulankaasina halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey howlwadeennadii ugu wanaagsanaa sannadii 2022. Ismaan Axmed Ismaan, Sab TV, Hargeysa. Aqoon maal, Islaam iyo fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber.